wararkii ugu dambeeya ee ka imanaya koonfurta dalka turkiga ee waqooyiga dalka suuriya oo ah goobaha masiibada xooggeli ay ka dhacda malka dhulgariirka u aafeeyey subaxnimadii waa berigii isniintii ayaa tirada dhimashadu ay kor u kacday oo ay iminka dhaaftay ilaa iyo shan kun sida ay ku soo warramayaan maamulayaasha dalka turkiga hay-adda masiibooyinka ugu qaabilsan kahortageeda ee dalka turkiga ayaa sharaakiishoodu waxay shaaca ka qaadeen in dalka turkiga oo keliya ay ku dhinteen saddex kun iyo afar boqol iyo sagaal iyo toban ruux dadka badan halka dalka suuriya dhinaca waqooyina ay ku dhinteen dhulgariirka awgii ilaa iyo kun iyo lix boqol oo ruux wararku waxa ay sheegayaan gurmadku inuu socdo oo dadku ay ku jiraan dhulka hoostiisa iyadoo kumanaan dhismo ay dumeen si aadana ay u adagtahay in loo gaaro maxaa yeele waxaa lagu jiraa sida wararku ay sheegayaan xili qaboobaa oo barafda'ayo roobna uu jiro wararku waxa ay sheegayaan magaalo dekeda oo ku taalla koonfurta dalkaasi turkiga oo lagu magacaabo iskandarum in dab uu ka kacay markii dhulgariirku uu dhacay taasina ay keentay in la hakiyey baadigoobkii dadka loogu jiray sidii loo badbaadin lahaa iyadoo maraakiibtii aaga dekeda joogtana loo sheegay inay goobahaasi ka fogaadaan hay-addaasi dhinaca u gargaarka dadka iyo weliba la socodka masiibooyinka turkigu waxaay shaaca ka qaaday iyadoo xilli qaboobaa lagu jiro in ilaaiya haatan la qiibiyey in ka badan saddex boqoloo kunoo ku beerto dadkana la gaadsiinayo waxyaabaha ay kulalaanee hiitarka loo yaqaano iyo weliba jikooyin macmal ah oo loogu talagalay in ay cunto karsadaan xaaladan ayaa lagu tilmaamay ti ugu yaabka badneed uguna culayska badneed marka la fiiriyo guud ahaanba dhulgariryadii horey uga dhici jiray taarikh ahaan dalka turkiga adduunka ayaa si aada u soo gurmaday meelo kala duwan ayagoo soo diraya dadka cilmiga ule iyo aqoonta sida dhulku markuu burburo dhulka hoostiisa dadka looga baadi goobo iyo sida badbaadada guud looga qayb qaato iyadoo laba kun lix boqol iyo lixdan ruuxo ka socda lixdan iyo shan waddan oo dunida ah ay gaareen wadanka turkiga wararku waxa y sheegayaan in si aada hawsha ay u socoto laakiin cabsi xoogleh laga qabo inaan la gaarin dadka qaar marka la fiiriyo sida gurmadku meelaha qaar uga hakaday gaar ahaan goobta dhinaca dekeda u dhow oo markaasi dhulgariirku uu ka dhacay dabkana uu markaa ka kacay laanqayrta casi ee dalka turkiga ayaa u sheegaysa wadayaasha gawaaridu inay ka fogaadaan aagga guud ahaanba dhulgariirku ee ka dhacay ee magaalooyinka iyo tuulooyinka koonfurta dalka turkiga iyadoo dhinaca kalena gurmadka uu ka socdo dhinaca suuriya dalka suuriya ayaa waxaa la sheegay in dhulgariirku uu saamayn ku yeeshay dhulka dowladdu ay ka talisa iyo dhulka mucaaradka iyadoo weliba habeenkii xalay ahaa la sheegay inta badan dadka degganaa magaalada alebo ee dhinaca mucaaradku ay joogaan ee dalka suuriya soo jeed iyo istaag ay ku dhammaysteen iyagoo ka cabsi qabay haddii ay seexdaan oo ay gam-aan in dhulgariir kale uu markaa soo laaban karo dunidu si aada ayay u gurmatay marka la fiiriyo egland dhinaceeda koofureed ayaa mujtacayada deganay waxay diyaarinayaan barnaamijyo ay ku gargaarayaan dalka turkiga ee dhuulgariirka ka dhacay iyagoo si aada uga xun dhillada dhacday waddamo ay ka mid yihiin maraykanka iyo jaban south kuriya indiya iyo weliba waddamo kaleoo u k e ay kamid yihiin ayaa si aada ugu gurmaday marka la fiiriyo arrinkan isaga ah ra-iisul wasaaraha dalka hindiya oo fariin u diray dowladda turkiga ayaa waxa uu sheegay waa ra-iisul wasaare narandera morry in halka dadka reer indiya ay yihiin tiradooda guud ahaan hal dhibic afar bilyan dhammaantood xanuunka ay la qaybsanayaan iyo tacsida dadka reer turko ay u arkaan inay walaala yihiin isla markaasina gurmad xoog leh ay fidanayaan dhulgariirkan xoogga leh waxaa laga dareemay turkiga iyo suuriya ka sakow meelo badan oo markaasi ay ka mid yihiin israa'iil iyo cayprus iyo weliba dalka lubnaan waxaa adaba la eegayaa wakhtiyada soo socda xaaladu sida ay noqoto iyo fursadaha loo helo guud ahaanba dadka in laga soo saaro dhismayaasha waaweyn ee burburay ee kumannaanka ah